كدب مركاي كدشان خسارنا فاذي مدهان تياده جيد كان اسكو حرا دقموين كدروغ سيا ورابي يا اهوسي ما دقبل كتوغ دير وحي شعبكو قوان سدان اينا دايا عطيركو سمايان ودداسي وحانا سيرسمي الله بلابي وجيه كوواد يا جيد كاسي وي قيبوين كاقادة تايا شركة دار اسميا شايال نفورا حبنا كمي دا قد دا لوح الساري هرقلين تا ودداسي وضايا شديقان كا وح قرادكا مدحنا قميد كالدواني حلبانا يا برشدة دقموي كاسي وكولان بلاران يسيقو يمي اياكو باقاي إن عيد كستو أي خصيصو أي كسو قيب قاتانا لسمها جيد كان دير إسكوحرا يدق موين كدروغ سيا ورابي قبل كتوك دير وحنا هذا اللذو دي كمدها طلابان شركة دا النفورة نساقنا وما هدنا قينو أود يدو واحد تهي وانا نقو أود كرينا هدا وأود دا بنين تيدا سي أي قادي سكو سكو أركان سي آنا سكو دعين لكن هم يجيقو وحوا يمد انتا كسي فوق وحنا نقو باقيا دادك محسنين تا خير كخيب قاتا دادك ديجان كان كوابتر صدا ورابي إلا درخسي وري حرية ديجان كان إن وضد داس أي وضد قرن يا عندي بتكتير تي يشيلك جايز ككدي عتشري إن عدي إن وحود كرتا أي وقودو إن أي صدقات كخيب قاتو شد كاينو بحنينه وشد له درت كاينو بحنينه أدون كانوا وحونا سوى حيلا درت لا بحيه wadadaan ka qayb galo baaqiga waxa weeye ciidan ka qayb galay wadada ka soo qayb galay ciidii ka qayb gashayna lagaama marmin haddana way taagantay mar labaad ku noqoyay mar saddexaad mar afraad ka qayb galay ee qaybta uu weyn waliba qaatinaa baan ugu mahadnaqayaa dhamaan dadweynaha ku nool deegaankan si gaar ah degmada waraabe iyo degmada durus waxaan leeyahay iyo inta kalaba waxaan leeyahay maanta hawshiin ugu bilaabantay hadda ayaa waxay noqonaysaa ki abaabulkeenu muuqanayay ka qayb qaadashadeedu muuqanaysay inaynu muujino oo abaabulkeenu iyo ka qayb qaadashadeenu aynu muujino baad salaan horta farxad weyn bay noo tahay ka shirkad ahaan wadadan bilowgeeda iyo ilaa dhamaadkeeda insha Allah intaan ka gaarino wadadan kulli waxa ku deeqay waa anaga waxa fulinayna waa anaga way waajibaad lagu lahaa ka shirkad ahaan weeyaan wax weeyaan ugu deyno waxaanu jecelay runtii inay nala shaqeeyaan dhamaan qoliyaha durusi iyo qoliyaha waraabeeyaba waxaan leenahay halaga qayb qaato dadka deegaanka u dhashay qurba iyo qol qolba halaga qayb qaato waxaan kaloo leeyahay maayirka waxaan ku boorinayaa jamaayir xagga bariga maxamed ka yara dhaqdhaqaajisay mala waxa yar waxaan lahaydna xaggana de inaad de aad xogga ku soo tuurto ninku hadduu laba bahood leeyahay de inuu labada bahoodba ogaadaa baa waajibe waxaan kugu boorinaynaa inaad hawsha cidda qure u milgeysan ee tacabka maanta aanu ka quudayna ee aanu martida uga noqonayna ee aanu codsiga ugu samaynayna koobad ka tahay si khaasa waxaan ugu ducaynaynaa shirkadda Alnafora shirkadda waxaanu leelahay ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo shirkadii barakowda inta inaga maqaneed ku abtirsata ehelka deegaanadan waxa loo baahan yahay inay jeebka gacanta geliyaan ragu kacoor bina aqbalo waa rumoobaan waxa weeye maanta waxaa la doonayaa dowladduna inay ka qayb qaadato dowladdooda waxaa loo doortay dee inay dadka wax u qabato wax u dhisto in la gacan qabto in lala shaqeeyo waagi il guduudan waxa naloo keenay geeri iyo guuldarro iyo rag waran wadada waxa lala qabto ha lala caawiyo annagoo ari dhaqano oo reer miyi ayaa jecel inaanu baal qabano idinkana hadalkii nabadaa si khasaaro u yaraado ayay dadku ku dadaaleen inay wax qabsadaan marka dawladda waxaan leeyahay ee ka soo qayb gala oo hadaa mucdaad kaga qayb galaysaan hawlaagood waa kuwa leh haday dawladda hoos tahay haday dhaqaale tahay dawladda dhexe ee dawladda hoosaba waa looga fadhiyaa maxamed mataan gabalaax maxamed mooto aerial tv magaalada burco